ما يرك الدقمة ذي كبير مدن أحمد محمد قارب أحمد سمير أي أمرك يقول رسي وربان تهوغور ما حالة قود إديغان كقبل كقبل إن عيدة عرماء ديك أساسي كيبول شدا سيدا عافيمات كبية وحبر شدا وفافاين دير كبعيان كأمريان حالة حلقاني أيا كدمان وحقبت كوغور شيسان كمامو أهان ما يرك الدقمة ذي كبير أهان قدومي أقول أديغان كقبل أحمد سمير وحا وكلاوكور ما حالة حلقان أبارا كتشير إديغان badan oo simaata gobolkan ee gabiley isagoo ka deeriyay xaaladda guud ee abaarahaasi ay saameeyeen ay ku yeesheen deegaanada dad iyo duuyada kadib markii duufaha adigii la soo wajeen roob iyo naag ka jirta waqtigani kanu jiray inaanu mesela dadkii abaar baahis abaar fara badan baahis ee imi kalka galo loo kala dhinacay naga xirta ila amarka garcisila oo gal roob badan imadi insaan kan marka in ay dadkii kaba qaxaan iyaa iyadu jirtatay waxaanu ahaa ilaahay tuubin kara waxaanu madaxtooyada waxaanu ka codsannay aamilaha u qaybsanayaan macawulooyinka in waxa la keenay macawulooyinka korkor haddaanu beero qodan jirnay oo beeraha lanagu deyn jiray imika inay beerihiina naga beero roob jirin in dadkaygi lala soo gaadho macawulooyin badan dhinaca kalena maayarka degmada gabile axmed maxamed qaalib axmed sami waxau maanta soo gebagabeeyey tababar ku wajahna xalinta khilaafaadka arrimaha bulshada dhexdeeda waxaan usoo gebagabeeyey xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka gabile xubna ka mid a shaqaalaha dowladda oo sawirada bulshada raydka ah ee degmada gabile iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha reer gabiley tababarkaas oo lagu qabtay muddadii socday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada gabile ayaa waxaa xidhitaankii tababarkaasi dhammaan kasoo qayb galay ka qaybgalayaasha muddada dheer u socday tababarka iyo weliba maamulayaashii tababarkaasi iyadoo muddadii socday tababarkaasina shahaadooyin looga guddoonsiiyey maayarka degmada gabile iyo xogayaha dowladda hoose cabdiraxmaan nuur abakor iyo mas-uuliyiin kale iyadoo mashruucani qayb ka ayaa mashaariicda g b l g oo kulmiyey shan hay-adood oo kamid ah hay-adaha oo ay ka mid yihiin hay-adda unicef un habitat un d b i n o un d b iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaana bixinta shahaadooyinkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta iyo macalimiinta tababarkaasi ka socday hay-adda un habitat oo ka qayb hayd mashruucani iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay uga faa'iideeyaan bulshadii ay wax u soo barteen waana markii ugu horreysay tababar noocan oo kale ah lagu qabtay gud ahaanba gobolka gabiley waa nimcaan deeg ibraahim magaalada gabiley